taliskaasna hal qof ilaa qof inuu u taliyo ama qoyskiisa u taliyo ma ahane, waa waddan dhan waxaan ka hadlayno. Wuxuu leeyahay marka wanafsii nafsu xur, nafsadeedna waa nafsad xureed, qof xur ayaan ahay, oo tara almadallata kufra, u arkaysa dulinimada gaalnimo, in la dulaysto macnaha gaalnimo u aragtaa. sidaa darteed keena beerta yacnihi lahaa, wuxuu ku fakerayaa keliya waa maxay xoogaa yaroo caruurtiisa uu wax ka siisto, intaasuu ku fakerayaa bas. awood kalena ma laha haddii la fiiriyo, macnaha maxaa yeele caqligiisa dhan wuxuu ku kooban yahay inuu ka quuto xoogaa yarna ku celiyo, waa intaasi macnaha yacni isfidin iyo isballaarin iyo malihi. taa waxaa kuu daliil ah, waxaa kuu daliil ah soomaalida inta aan macnaha adiga taqaanid, bal fiiri ee dukaamada leh, dukaankood ma weynaadaa? bal u fiirsa dal yurubtan imow, dukaanka uu lahaa 95 oo furay, isla kii ayuu maanta weli sii wadaa oo 2017 aan ku jirno, dukaankii ayuu weli wadaa. macnaha muqaayaddii oo furay 2000 ayaa ilaa maanta taalla, muqaayad kale ma unan furin, tiima uusan ballaarin, bal dhismihii waa dhismihii un, kuraastii waa kuraastii baaba-een oo qaarkood ay jaban yihiin. aaway horumarkii, maxaa inaga dhiga anaga dad saa u liita? bal muqaayad hindi galbal, macnaha fadhigaa kusoo jiidanaya, fadhiga aad fadhiisanayso un ayaa kusoo jiidanaya. sidaa darteeda qofkan hamigiisa lama rabo inuu ahaado mid mar walba liito, daciif oo gaaban yar. macnaha annagoo gaari saaran oo dhowr qof ah ayaa wadaad aan saaxiibana wuxuu na tusay macnaha yani markaa ingiriis waan ku cusbeen markaa solonan markaa ka nimid yani, wuxuuna tusay yacnihi meel aad u weyn wholesale, macnaa bakhaaro weyn oo jumla ah, oo yacnihi inta gaarigeena uu ku socday waxaan dhihi karaa yacni 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo intuu dhexayso baabuurku xoog u socda, meeshaasaan maraynay, xoog u socday baabuur, derbiga macnaa wholesalekaas ma unan dhammaan weli. markaasuu yihi hindigan sidaa sidaa uu ahaa, macnaha dukaan yar uu lahaa, kadib sidaa noqday, kadib wuxuugaa isballaariyey, supermarket uu furtay, kadib halkaasoo maraya maanta, in dukaamada hee waddanka badankooda ay asaga jumlada ka qaataan. qofkan waxaa loo baahan yahay macnaha meesha maanta uu joogo inuunan shalay joogi, macnaha meesha uu shalay joogaan ula jeedaa inuuna maanta joogin. qofku waa inuu noqdaa qof macnaha yacnihi horumar sameeya, laakiin ka war haddii aad yani maxaa ku dhahay meeshaada un aad joogtid. haddii aad tahay qof macnaha yacnihi sidiisa halkiisa u jooga, meeshii shalay uu joogo un maanta jooga, ku fakaraa inuu meeshiisa jooga uu jooga yacnihi horumarba uusan lahayn ka war. so macnaha marka ziyaada ma laha ummadda, haddayna ziyaado yeelanna dhibta waxaa imaanaysa waa maxay? horumar inuunan dhicin haba yaraatee, horumar haba yaraatee inuusan dhicin, macnaha inaan horumar la gaarin, maxaa ziyaado ma jirto. qorna wuxuu ku qanacsay dukaankii 10 sano isla sidiisa inuu u ahaado, kan wuxuu ku qanacsanya ama tan ay ku qanacsan tahay muqaayaddii 10 sano ka hor inay siyada u ahaato, tayib, kan wuxuu ku qanacsan yahay beertiisa oo jirta yacnihi 20 sano, intii shalay 20 sano ka hor ka bixiysay oo kasoo baxayay weli inuu kasoo baxo. waa sidaas. goormaa marka yacnihi ay noqonaysaa marka yacni dad markaasi kordha macnaha wax kororsada? goormaan wax kororsanaynaa? goormaa isballaarinaynaa? goorma dowlad uu imow maalan dowlada macnaha lasoo dhowaya waa la samaynaya dhac, tayib, shalay isaga faqiir u ahaa wasiirka iyo madaxweynaha kulli lamaba yaqaanin bo tabcaana iska hayeeno, hadda waa logay xaaladooda, waan isnaqaanaa. madaxweynenimadii ama wasiirnimadii markuu ka tagaayo meelo weligiisa shalay uusan aadin uu aadayaa, guri uusan shalay deganin uu degayaa, intaasoo macnaha hanti ayaa bangiga ugu jirtaa lagu leeyahay, ama intaasoo bangi ayuu akountiya ku leeyahay. ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, marka ilaahay ummad ma bedelo xataa yugayiru maa bianfusihim ilaa ayaga isbedelaan. marka intaasaa la doonayaa inaan isbedelno annaga. إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جدلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
لينسوا جليل علا قصصان هنا أحلام ترويها لينسوا جليل علا قصصان هنا أحلام ترويها.